دغيستيال مل وليبا او اد نغا دغيستنيسان كوسو دوادا برنامجكيسا دحاد ee toddobaadla oo idin soo gudbinayso Talodoon oo masrax lagaga hadlo arrimaha dhalinyarada iyadoo la adeegsanayo idaacadda iyo baraha bulshada waxa barnaamijka idin la socodsiinaya anigu Mawliid Mohamed Shuriye wuxuuna idin kaga imaanayaa magaalada Wajir ee gobolka Waqooyi Bari toddobaad kasta waxaad dhageysan doontaan barnaamij aad u xiiso badan dhexdhexaad sidoo kalena la idinku baraarujinayo loogana hadlayo arrimaha nolosheena taabanaya haddii aan nahay dhalinyarada ku nool dalka barnaamijkii toddobaadkii hore aan uga hadlaynay daroogada iyo sida ay u saameynayso nolosha da'yarta waxaad ka dhageysan kartaan boggeena Facebook iyo sidoo kale YouTube-ka Banazir Mohamed Oomartin oo ahayd waxayna siisay talooyin aad u qiimo badan oo ku saabsan sida looga hortagi karo in dhalinyarada ay daroogo maandooriyaha ama waxa loo yaqaan balwadda ay isticmaalaan sidoo kale waxay noo faahfaahisay muhiimadda ay leedahay in la caawiyo saaxiibadeena ay isticmaalka daroogada noloshoodu burburisay ha hilmaamin dhageystay inaad fikirkaaga noogu reebto baraha kala duwan ee Talodoon noo soo gudbi waxa aad ka heshay sidoo kalena aadan jeclaysan ee barnaamijkii aad dhegaysatay toddobaadkii hore iyo sheeka waliba oo aad istiriitani xog ogaal ayaan u ahay waxaan sidoo kale doonaynaa inaan adigana ku dhageysanno oo aad dhankaaga nooga waranto toddobaadkan waxaan idin soo gudbinaynaa barnaamij kale oo xiiso leh oo aad la dhici doontaan waxaana kaga hadlaynaa dhalinyarada siyaasadda ku jiro iyo sida kuwa badan ay ugu biiri karaan waliga ma jeclayd in arrimahaaga aad kala hadasho ama uu kaaga waramo siyaasi sidaada oo kale dhalinyaro barnaamijka adiga ayaa lagugu talagalay martida stuudiyaha nagula sugan Aden Ismail oo mas'uul da'yar oo laga soo doortay wardka ama deegaanka hoose ee Sebute ee Ismaamulka Wajeer ayaan ka waraysan doonaa muhiimadda ay leedahay in dhalinyarada ay ka dhex muuqdaan siyaasadda waxa uu faahfaahin aad u muhiimsan naga siin doonaa caqabadihii ama dhibaatooyinkii uu shakhsi ahaan la kulmay markii uu tartamayay iyo waxa uu kala socdo xaaladaha jira waxaan aaminsanahay in waqtigaas haddii anaga waqtiga aan joogina ama hanaga si dambe la gaari doono waqti siyaasadda waddanka ay ku salaysmi doonto wax qabadka ama qabka uu qofka leeyahay ka gudbi doono mugdiga hadda aan ku dhex suganahay oo siyaasad ku salaysan yu yahay qabyaalad ku salaysan anigu waxaan aaminsanahay maalimaha kamid laga gudbi doono oo siyaasadda waddanka siyaasa furfuran oo ku salaysan qofka wax tarkiisa ay noqon doonto qaybaha dambe ee barnaamijka waxaad ku maqli doontaan riwaayad xiiso gaar ah leh oo ku saabsan gabar dhalinyaro oo aan Soomaali ahayn oo loolan ugu jirto in ay qabato xil hogaan oo ay ku matalayso dhammaan dhalinyarada kuwa Soomaalida iyo kuwa aan Soomaalida ahayn sidaad suuraysan kartaan waxay la kulmaysaa caqabado dhowr adigoo na dhageysanaya maad noo soo dirtid aragtidaada ku aadan qofka wakiil ka noqon karo ama ku matali karo maxay tahay arrinta aad si kale u samayn lahayd haddii aad siyaasi tahay nala wadaag adigoo aragtidaada noogu soo qoraya boggeena Facebook aan wada sheekaysanno dhageystayaal waan ku faraxsanahay inaad maanta nagu soo biirteen waxaan rajaynayaa inaad barnaamijkeena la dhici doontaan oo aad la wadaagi doontaan saaxiibadiina iyo qoysaska hamoogaanina toddobaad kasta maanta oo kale xilligan dhageysato idaacadaha Star FM iyo Wajir Community Radio si aad xog dheeraad ah u hesho waxaad booqataa website-keena www.talodoon.com Waxaa sidoo kale nagala socon kartaa Facebook-ka, Twitter-ka, Instagram-ka iyo YouTube-ka Talodoon. Markana waxaan doonayaa inaan soo dhaweeyo martida nagula sugan stuudiyaheena Wajir. Soo dhawow walaal haddaad dhageystayaasha isku sheegto. Aniga magacaydu waa Mudane Aden Ismail oo wakiil laga soo doortay Sebute siyaasadda baan ku soo biiray sanadka 2013 anigoo markaa toos aan u soo gelin macnaha oon tartamin laakiin mabda'a siyaasadda in aan gelo ka qayb qaato arrimaha bulshada oo xagga ku salaysan dhalinyarada oo ka qayb qaadanayso siyaasadda waqtigaba ay ugu beerantay sababtii kugu dhalisay in aad siyaasad ku biirto maxay ahayd mawludow waxa igu qasbay in siyaasa aan ka qayb qaato waxay tahay dhalinyarada waddanka baan kamid ahaa horaantiina waddanka baan ka shaqeey jiray aniga kalkaali caafimaad baan ahaa isbitaalka waddanka ka jiro Buutee meeshan matala ayaan ka shaqeey jiray oo kalkaali caafimaad ka ahaa waqtiga hore baahida dadka ay qabaan hogaan toosan oo arrimahooda wax ka qabto ayaan dareemay maadaama aan isu maleeyay in baahida jirto in aan wax ka qabo karo xaq cod wax uga qabo karo أنا قال وقاسهان حق عفماتك أنا كنت خصوصي مركا وحاء إنقان صدي إن لولا إنك أصلك قريب قاتو صفاء هذه فرصة وحلو يعني وقبته باهيدا دلك كجرتو وحد فافين نجسيس قابكي عد هل كان هاد عديس عد كقبتي إن عد أولو باللودي ودت كده حكى عدي أصاله وصو دورتي إن عد كفائدة النظام كيسو مالد استعماشة سياسة دا جرجرتن كقصة ليس فنتي ولا مركا أي موقتي إن باهجرتو أنا رجعنا يسملي إن باهيدا وحكى قبكرو أيان ورقد بيي إن حلقة MCA بوتي أيان وترتمي دونه سنة كمركو وها لابد يكون شني طبانكي نبتي وان كفائدي أنا جي هر وشيكتي إن أقوله لما يوترتن كأسجع سيستم كمش كجري وكقص بنتي إن أدلق بسطه ما دام سيستم كمش كجري وها إن سومالد أي فريسته جرجرتن أي جشوا أي قفصو سهرته لولن كسياسة كراست لو ترتمايو وقت دور شدة dhageystayaal waxaan ku guda jirnaa qaybihii hore ee barnaamijka waxaana weli naga dhageysanaysaan idaacadaha Star FM iyo Wajir Community Radio barnaamijka wuxuu idinkaga imaanayaa Ismaamulka Wajeer anigoo ah Mawliid Mohamed Shuriye ayaa idin daadihinaya waana barnaamijkii saddexaad oo ay idin soo gudbinayso Talodoon oo aan uga hadlayno siyaasadda iyo sida dhalinyaro badan ay uga qayb qaadan karaan sidoo kale ha moogaanin inaad nagala socoto Facebook-ka Twitter-ka Instagram-ka iyo YouTube-ka Talodoon oo aan kugu soo bandhigno barnaamijyada kani la mid ah iyo waxyaabo kale oo badan Aden Ismail wakiilka deegaanka hoose ee Sebute ee Ismaamulka Wajeer ayaa barnaamijka marti noogu ah arrimo dhowr ahna noo faahfaahiyay mar kalena aan u mahad celinayo waxaan isweydiin karaa Aden markii aad ku biireysay macadkii aad ka baratay kalkaalinimada marna qorshaha ma kugu jirtay in mar un aad u adeegsan doonto inaad siyaasadda ku biirto dhabtii ma ay ahayn waqtiga asaga aha niyo siyaasad iguma ay jirin mana aan lahayn saaki kalkaali caafimaad kale wax ka baro sifo aad wax u qabato magaad qabato ka bacdi kursi siyaasadeed u loolanto arrimaha wax iska yimaadaan waqtigu ilaahay uu ka dhiga laakiin saacadii ugu horeysay aan ku beerayay wax barashada kalkaali caafimaad jaamacadu aadayay iguma ay jirin rajo siyaaso xaymaatay waqtigii aan ku laabmay dalki yaan u shaqo tagay yaan ogaaday marka baahi ina jirto maadaama xafiiska siyaasada uu ku lug leeyahay arrimaha bulshada oo dhan xagga dhaqaalaha mataqaan xagga talada bulshada wax ay ku nooleed oo dhan xagga dawladda ka imaanayo ay ku salaysan tahay talada miiska siyaasada maadaama aan meesha ka shaqeeyay dhibaatada ka jirto iyo baahida ka jirto qaas ahaan xagga caafimaadka waxaan dareensaday in xafiiska siyaasada aan u loolamo sifa an arrimaha wax uga qabto waxaan jeclaan lahaa markan inaan la wadaagto arrin aad istiri way fiicnaan lahayd inaad wax ka ogaato ka hor inta aan siyaasadda ku biirin oo marka xilka qabatay kadib ku soo baxday in xilka aan qabanin ka hor arrima in aan ogaado ay fiicneed waxa kamid ah qoonsaaki qoomameen ama shalayta aan ka bixinay waxa kamid ah xafiiska siyaasadda aan u loolamay waa xafiiska mudanaha baarlamaanka hoose ee dawlad goboleedka xayli wadanka wax loo kala wado dhaqaale waxa arrimaha bulshada dhibaatada haasto lagu bedeli karo waa dhaqaale dhaqaalaha asaga inuu yahay dhaqaale ay barasaab gacantiisa ku jiro oo ninka mudanaha la soo doortay uu awood aan u lahayn in uu dabagal mooyaane asaga gacanta uu ka haayo ama maamulka dhaqaalaha asaga soo marayo toos soo marayo oo wixii rabo dhaqaale oo baahida dadkii inuu meesha asaga geey karo maamul kale iyo hoos imaanaynin arrinta ayada baan ka qoomayn maadaama marka xilka aan ku soo beerayay oo siyaasad soo gelayay ay need iga jirtay dhaqaalabaad maamuli doonta dhaqaalahaas oo ku aadan sida looga dayactiri lahaa baahida dadka aan masalo dadkana dhageysanaya waxa laga yaabaa inay isweydiinayaan wakiilada golaha hoose aad kamid tahay waxay ansixiyaan miisaaniyadda dawlad deegaanka Wajeer oo ay ku shaqeynayso ku dhaqaaqayso taasi miina dhaqaale ahayn hoshiba kale ah ansixiskaas ka bacdi fulinka ama howlgelinta waxa iska leh dhanka kale ee dawladda maadaama dawladda county government ama dawladda hoose ay u kala baxdo laba qayb xagga county executive-ka uu madax ka yahay governorka ama barasabka iyo xagga assembly-ga uu hogaamiyo afayeenka baarlamaanka maadaama howsha baarlamaanka ay tahay ansaxis dhaqan geliskii ee shaqadii howsha waxa iska leh golaha fulinta oo uu hogaamiyo barasabka maadaama marka howshii baarlamaanka ay noqotay ansaxiska bas ah waxay ku qasbaysaa in aad aan u helin fursad ee boqolkii boqol sida aad doonayso in baahidii la dayactiri lahaa oo wadanka ama meesha laga soo doortay hal ku dhig aheyd in sida aad rabto aad aan u helin maadaama adiga aad golay fulinta aad ku jirin oo howshaada uga weyn ay tahay ansixiskii miisaaniyadda iyo dabagal marka waxay ku qasbaysaa in howshii ayaad ansixisay ay aan ku imaaneen sida aad adiga u baahan tahay ama ulajeedada ay ahayd markii hore dhegeystayaal aadi aad u mahadsanyahay Mudane Aden Ismail wakiilka deegaanka hoose Sebute ilaa ay hadda waxyaabo uu ka soo hadlayno waxa kamid ah qaabkii uu siyaasadda ku galay sababtii ku qaaday iyo arinta uu islaha xilka markaad qabato waad la kulmi doontaa balse uu dib ku ogaaday inaynan ahayn sidii isaga u maleynay taasi markii laga soo gudbo waxaan ka hadlaynaa dhalinyarada siyaasadda ku jiro iyo sida kuwa badan lagu dhiirigelin karo inay ku soo biiraan aqabadii aad la kulantay maxaa kamid ah markaad xilka u istaagtay ilaa inta ka guuleysanaysay runtii dhalinyarada oo kamid aha oo siyaasada ku beertay ama ku beerraba aqabada ay la kulmaan way far badan yihiin qaas ahaan aniga markaan siyaasada ku soo beeray waxyaabaha aan la kulmay waxa kamid aha siyaasada wadankan waxay ku saleysan tahay dhaqaale qofka markuu kursiga loo lamaayo siyaasada waa inuu dhaqaalo haasto dhaqaale asaga ku filan oo macnaha hoolihiisa siyaasada oo fulin karo maadaama aan iska aha shaqada dawladeed waad iska taqaanaa dhaqaaleeydana uu iska hooseeyay arinta ayada ahayd mataqana way u noqotay caqaba weyn maxay yeelay dhaqdhaqaaqa siyaasada badanaa wuxuu ku saleysan yahay dhaqaale loo baahan yahay waa taqana siyaasadii maxaan ku dhaha waa la soconay gawaari baa loo baahan yahay gawaaridan sariid baa u baahan yihiin intaba waxay ku saleysan tahay dhaqaalo mid u horeysay mid ahayd caqabada labaad waa iska taqaana wadanka Soomaalida waxa ka jira ninka dhalinyarada intu geedka boodo talka booda maadaama ay aaminsan yihiin Soomaalida qofka xilka loo dhiibi karo diis waa inay sareyso afartan wax ka sii koraa waad aragtaa bulshada badana odiyalka in ay dhahan ninkan dhalinyaro way u xilka ma qabo karo dadiisa ma ay gaarin arimaankaasna way jiraan oo dhalinyarada way haysata oo dhalinyarada niyeysan ama ku beerti siyaasada in loo arkaayo in ay caruur yihiin ay wali qalbigooda ama aqligooda kala go'in murtida siyaasada ay ku culus tahay taayida caqaba way ahayd mid kale bulshada badana waxa ka dhacsan bulshada Soomaalida anaga aan mathalno akhriskeeda ama heerka wax fahanka uu yar yahay maadaama dadkii badanaa ay school dhiganin ama wax barasho rasmi ah ingelin muhiim lama ahan qofka oo meesha la geynayo qiimihiisa uu leeyahay qofka waa in la xulo oo la fiiriyo qof inuu meesha matali karo yahay akhriskeedu haasto marka waxa ka soo kormartaa arintii qabiilnimadii ama jinfay marka qofka lagu ma xisaabtamo ninka muxuu qaba karaa wax qabadkiisa lagu ma xisaabtamo mid iidana way caqabad aad u weyn oo xagga dhalinyarada firfircoon ama inay wax qaba karaan loo maleynayo oo ka hor imaadsan maadaama qofka haduu ka imaado qabilaha laga tiro badan yahay ama jinfada laga tiro badan yahay oo fursad u heli karin inuu u loolamo xilka siyaasadda masleedahay Soomaalida waxay gaari doontaa xilli siyaasadeeda ay noqoto mid aan qabyaalad ku saleysnayn rajada ma qabtaa waan rajaynaynaa taariikhta hadii uu dib loo raaco wadamaha horumaray galbeedka ama Mareykanka way soo mareen marxaladaha aan hadda ku sugannahay oo ku saabsan siyaasad qabiil iyo isdil iyo intee ka baxdi way soo mareen waxaan aaminsanahay in waqtigaas hadii anaga waqtiga aan joogin ama hanaga si dambe la gaari doono waqti siyaasada wadanka ay ku saleysmi doonto wax qabadka ama qabka uu qofka leeyahay ka gudbi doono mugdiga hadda aan ku dhex suganahay oo ah siyaasad ku saleysan yuu yahay qabyaalad ku saleysan aniga waxaan aaminsanahay maalin maalimaha kamid ah la gudbi doono oo siyaasada wadanka siyaasa furfuran oo ku saleysan qofka wax tarkiisa ay noqon doonto ما دعدي مرنا إلا واديار تاي خبرات سياسة ملي هذا إسكفريس. وايد عدي ما دام لولن كسياسة أتدك وترتمايو ومد هن لباهن أو لقى بدني هاي وقت جان سياسة ولولما هي حان لكل ما قف مر إلا بكرة هايو تقدر هذا ويرت هاي مسؤولية دان كما بحكرت قف أدي كاوين ويا مش كحبون وعيسو مرتي واجرته. مركا أدي هذا الكواتع سداد وجود بتمركا تاسم حد كود جوابيس. أرمها أن كودو تماي وحاكمتها نول بق دي سينا يراتو أما إنا يويناتو ملوح حساب تمايو أما كم حرنو ده قفك ويهاي بلس وحتركاي كحرن تهاي أدام أنا جان بلشيل سيدح جوجي أنسي شقينا يوكل كلاعف مادان ها مادام هوشي هرولي دي بأن صفي عن وجه صباحي وحنا من سنة هاي مادام أيدي دي يرتاي سيد قفك وشي جايو إن مدن سيد مدة كلام وجه صباحي يعني وجه صباحي كرو أدنو وعيسو جيتي سيد عدو عديسي إن دلنيراد أي كو أدكتها إن إهلان لعقو أي أولولا سياسادات كو سميسان كران إيو دعدو دعو هو سيسو سيد اللبادان الرموت أي عقبادو بيهين أو أي غور استاغيان إن أي سياسادا كو بيران حتى إيغو لهم سياسادات waxaad dhageysanaysan dhageystayaal Mudane Aden Ismail oo ah wakiilka deegaanka hoose Sebute ku matalo golaha hoose Ismaamulka Wajeer oo nooga waramayay khibradiisa siyaasadeed adiga ah qof da'yar Soomaaliyeed oo dhageysanaya waa sidee xaalkaagu wali ma ku fikirtay ama ma isku dayday in aad siyaasi noqoto sideen dhalinyaro badan ugu dhiirigelin karnaa in ay u tartamaan oo ay qabtaan xilal siyaasadeed waxa ay kula tahay noogu soo gudbi boggeena Facebooka ama Twitterka ama waxaad booqataa website-keenna www.talodoon.com si aad u hesho macluumaad ama xog dheeraad ah oo ku saabsan dhalinyarada iyo siyaasadda oo ay noo soo bandhigayaan wariyaasha bulshadaada ka midka markana waxa la soo gaaray xilligii aan idin soo gudbin jirnay qaybta labaad ee barnaamijkeena oo aan dareenkooda ku weydiinayno qaar ka mid ah bulshada su'aasha aan weydiinay ee ay ka jawaabayaan waxay tahay maxay yihiin arrimaha dhalinyarada ku dhiirigeliya in ay siyaasadda ku biiraan aan dhageysano sida ay su'aashaasi uga jawaabeen magacayga waxa waaye Mawliid Mohamed waxa la sameeyay karaasiisya dhalinyarada niyada loogu dhiso inay ka soo qayb qaataan siyaasadda inay lacagta ay ku sameeyaan doorashada in laga yareeyo mid kale tan ay tahay inay madaxda oo Soomaalida inay daryeelaan ra'yiga dhalinyarada soo jeedinayaan magacayda alda tribeless darewalka qabyaaladda dhinac siyaasadda dalka waxa loo qayb qaadan karaa mid horta inay qabyaaladda dhinac la iska dhigo midda kale ninkii wax tar ee wax dadka u taray in la doorto boogeen in ruux reebel iyo ana reer reebel dadka lagu qorin sidaas hadii la yaala waa kulliibaana adduunyo qarab dad magacaygu waa Xuseen Maxamed waxaan deganahay Wajir waxyaabaha siyaasadda dhalinyarada ka reeba waxa kamid ah dhaqaale xumada ama dhaqaalahooda hoose waxay u baahan tahay dhalinyarada dhaqaalahooda in la kordhiyo ganacsi loo abuuro shaqooyin loo abuuro qandaraasyada saasoo kale laga caawiyo mid kale waxay u baahan tahay aqoonta dhalinyarada in la kordhiyo si ay u fahmaan awoodda ama waxyaabaha ay awoodaan dhalinyaro ahaan aniga waa jamc dhalinyarada sawsi oo magac dheer kabtan uway hadii qabyaalada la iska daayo meel waan gaareyna ninka markii la soo qaado mahluuxsho cilmi iyo diin haduu leeyahay wax qabad hadaan leeyahay dhalinyarada jamcankoodi anaga qabiil marabno waxaan rabnaa nin wax qabad magaal Wajir horumarinayo horumarno keenayo ayaan taageersanahay salma barraali dhaha meeshan jooga gaarisa dumarka waa inay iska bixiyaan fikirka waa inay u istaagaan sida MP-ga sida senator-ga sida governor-ga waa inay istaagaan ay isku yeelan karti ay wax kasta u istaagaan kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka oo nala wadaagayay dareenkooda ku aadan sida ay isleeyihiin dhalinyarada waa ay ugu biiri karaan siyaasadda markana waxaan doonayaa inaan su'aal u bandhigo dhageystayaasheena su'aasha aad ka soo raay dhiiban kartaan waxay tahay maxay yihiin caqabadaha dhalinyarada ka hortaagan in ay siyaasadda galaan haddii aan si kala u dhigo ama aan luqadda Ingiriiska idinku weydiyo what are the obstacles that hinder youth from joining politics dhalinyarada ayaa si gaar ah ugu boorinayaa inay jawaabta su'aashan ku aadan noogu soo gudbiyaan qaab fariinta gaaban ah waxaa naga codsi ah in aad su'aasha uga soo jawaabto luqadda ku fudud fikirkaadana waxaad ku soo diri kartaa nambarka ah 22486 oo wax qarash ah uunan kaaga bixinin markana aan dib ugu laabano martida stuudiyaha nagula sugan aadan waad dhageysanaysay dareenka shacabka sideed u aragtaa dhibaatooyinka ay ka dhawaajinayeen waa wax cad oo jiro dhalinyarada in ay siyaasadda ku beeraan la dhaqaale geliyo awood la siiyo wacyigelin loo bixiyo oo la fahansiiyo dhalinyarada in ay lafdhabarkii bulshada yihiin kaalintooda ay ka qaataan bulshada dhismadeeda ayaga oo tiigsanayo dastuurka dalka ka jiro maadaama dastuurka dalka waddanka ka jiro uu awood badan siinayo dhalinyarada xagga dhaqaalaha sida aad ogtahay waxaa jira wax la dhahay affirmative action oo sharci ah ku saabsan qandaraasyada dalka laga dhiibo lacagaha dawladda ka soo baxdo dhalinyarada ay noqonin dad loo isticmaalayo arrimo shakhsi in ay fuliyaan oo siyaasi ama un baac mushtar ama wuxuu ahaadaba bulshada qof kamid ah ay u adeegin ayaga ay dantooda meel saartaan ay la xisaabtamaan dadka dhaqaalaha gacanta ku haayo ama madaxda siyaasadda oo waddanka joogto ayagoo tiigsanayo sharciyan oo sharciga waddanka oo ka jiro oo dhaqangelis xaqiisa ah oo qaybtooda soo ridanayo objective macnaha ayagoo dantooda meel marsanay waxyaabaha hadii la sameeyo ama haday meesha ka baxaan arintan fududeyn karo maxaa kamid ah dhalinyarada waxyaabaha hadda caqabad ku ah oo hadii meesha laga saaro u fududeynayso in ay qayb qaataan madaxnimada ama taladada waddanka waxa kamid ah in la dhaqaale geliyo dhalinyarada qaybtooda la siiyo xaq dhaqaalada ayagana ay un isdhihin dhalinyarada nahay fursadna lama siinaayo oo kaalintooda ama nafaaskooda bulshada ayaga naftooda u dagaalamaan mid kale laga bixiyo arrimaha qabyalaha meesha oo dhalinyarada fursad markii la siinaayo lagu xisaabtamo wax qabadkooda ay bulshada ka dhaxayaan la fiiriyo qofka diintiisa ay noqonin ninka laga tira badan yahay in fursadaas u heli karin madaxtinimada Soomaalida ay ku saleeyaan siyaasadooda mabda'a ama qabka qofka ay ka saaraan meesha mid ayada fursad bay u siinaysaa dhalinyarada badan oo hadda niyeysan in ay dalka wax ka qabtaan ama siyaasad u lolamaan mid kale wacyigelin aad u badan waa وهجاجيو dhalinyarada xaqooda kaalinta ay ka ciyaarayaan fursadda ay haastaan in la wada fahansiyo si ay uga faa'iideystaan fursadahaas ay ula imaadaan koolihii looga baahnaa in ay ka qabtaan dalka آدن وما سنتهاي وحاشا يكتاي إن قبيالدا أي عقبتكو تاي دلن يلادا دوني إنا يزبدل كيران وحير كدب أيان أرنتان سيفا فاين دونا دقيستيال دب أيان سوو صلابانينا اسكبدلين موجدا مركل سود هذا دقيستيال واتكم هسنتين إنادنا دقيستانيسان وحانكو قد جرناه برنامج كأنكو إيجينو صدر دلن يلادا قبدا إيويلالبا أي سياسة دو بيري كران وعلى سوغاري حلقيان إذن سو قد بنجرني قيب تلوات اي برنامج كينا وانا الرواية ياسر او ويلكا دالن يرادا اي رواية دا قيبتك وحتاقيرا يا ساحب الدي قبري روان صوماليا هين او اولا لسياسة كجرتو بل سولاشي جميلة ما آمن سنو انقف ان صوماليا هين او ارموه دا فهمي كرو انكا وردونو سيدا يوحو دعيان قعلسة وانكو حيسي واي هاي هدو فيتك ايان كلاسا هلا ما لو انك سنقعلسة نبدي صباح وراكسن هاي أبي أوي أو سيدك ولا عدينا أمينا أديك هاي سمانته ها والله في استقالكين عبنا تكانك أيو جوجا هاي أنا بنانك أي وحكة سوق ديسا أو هاي معكو قرشة سنفسحن قرشة هاي جوا حويه هاي إنا نسته وبوجاكت أخرسته مانته سبتيد ميرا عيسى أبايا سحبت أيو ترتمز كرسي إم سي إن ماذا مركا كلمة أيو بانتاي وحنك عاونا إني لا كل أنت كحدة كبد عكتا أو جابت أيام كسر ورجينايا waxay rabtaa inay olole guryaha ay ku tagayso ka bilowda halkan si ay u dhiirigeliso in dhalinyarada soo baxaan ay u dhibtaan codkooda sugbal saaxiibkee ka hadlaysa oo gormad bilowday la socodka dadka ay nolosha dhabta ka tahay magaceedu waa Mary Ngendo ma taqaan idiyada isku iskool ayaan dhigin jirnay Mary soma ahayn inaad caawisid Rashiid Cabdi sababtoo ah asaga ayaa Soomaali Keenyaana la ah oo dhibaatooyinkeena fahmaya waxa intaas si dheer anigu waan taageersanahay in gabdhaha la dhiirigeliyo laakiin ma waxaad u malaysaa in kooxdaadu ay u cadeynayaan qof dumar ah ha fikirkaas ayaaba loo baahan yahay in wax ka bedelno marka waxaan ka wada soo adiga uma codeyn lahayn qof dumar ah oo dhalinyar ah hadaad isku dhibaato tihiin bedelka aad u codeyn lahayd nin 40 sano jir ah oo ku eedeysan inuu xaday oo ku shubtay codka waana sababta aan bishan doorashada u galayno sidoo kale Rashiid waxar mar ah muusan sameeyni labada sano oo MCA ga aha sababtoo ah kiis maxkamadeed ayaa ku socday Jamiil waxa cudur daar maahan haye meerida aad taageeraysid waxba kama oga dhibaatooyinka aan marno anaka maxaad ka wada waxba kama oga dhibaatooyinka aan marayno isku facayaanay oo waxay diyaar u tahay in wax ka qabato dhibaatooyinka dhalinyarada deegaanka ay marayeen oo ay ka mid tahay shaqo la'aanta jahwareerka iyo isticmaalka daroogada iyo kuwa kala badan Yaasir waxaan u la jeedaa Soomaali Kenya ma aha gabadhu maxaa fiiri hadduu jiri laha qof Soomaali Kenyaana u tartamaysa kursigaas waan u codeyn laha laakiinse hadna cid uma tartamayso sidoo kale way fiican tahay inuu qofka isirkiisa ku faano laakiin adduunka adigoo kaliya kama hor iman kartid dhibaatada nagu haysta dalkan waa mid ay ka siman yihiin dhammaan dhalinyarada dalka oo dhan marka macno ma sameynaysa haddii ay yihiin Luo Taita Turkana Kikuyu ama Kalenjinba marka maxaa saaxiibta u qorsheysan markii deegaanka MCA ka noqoto waa kana kuwa kamid ajendaheeda ho adiga aqris laakiin qodobadan ay ugu weyn shaqaaleysiinta dhalinyarada sidaas ay dhamaantooda sheegtaan horumarinta amniga taasna hore baan u maqlay deegaanka isbedelka cimilada waaw ma wax cusub ay la timid mise qof kale ajendihiisa ay soo mingurisay haddii baad sidaas u fikirayso iska badhaaf waa caadi sababtoo ah sabtidu waaba mashquulanahay baa anigu fiiri adi ma ogtahay maadaama aad tahay gabar in lagaaga baahan inaad ka qayb qaadatid in dumar badan ay hogaanka qabtaan waxaan u baahanahay dad badan oo lagu daydo Mary Soomaali Kenyaan ma aha macnaheedu sug waxaan u malay inaa hadalka dhamaynay fiiri jifxaawa waa gabar firfircoon oo isticmaasha baraha bulshada si ay uga hortagto dambiyada waa qof wada shaqayn fiicanba ow jifxaawa saaxiibadaas sooma fiicna haa u malayn inaan ku maqlaynin markaa telefonka kula hadlaysay MCA Mary markaan qolka soo galayay waxaana dhan dan aad leedahay ayaa u samaynaysaa haddii aysan dhib kugu ahayn iga tag bal bugaag badan oo wax akhris iga sugaya jire Jamiil waxa laga baahan yahay inay taageerto habeenka hormuudka ah haddaan intaasi kaga gudubno waa riwaayad aanan innaba caadi ahayn aan dib ugu laabto martida stuudiyaha nagula sugan aadanow riwaayadda markaad eegto waxaa jirta gabar yar oo doonayso inay loolan u gasho xil hoggaan dhanka kalena Jamiila waxay leedahay Soomaali ma aha gabadhaasi arrimaheenna ma fahansano marka su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay ma qasaba in qofku uu Soomaali ahaado si uu ii matalo ama iigu adeego qasab ma ahan waxaan aaminsanahay qofka xilka siyaasadda loo diraayo ee horeen meesha uu kaloo lamaay baahida taalwa inuu fahansanada kuma salaysan qofka inuu Soomaali ahadinaan Soomaali ahan waxay ku salaysan tahay qofka makula wadaaga wadanka aad joogto oo meesha aad loolanka aska galaayo qofka makula wadaaga dhibaatada ku haysto waxyaabaha inuu hadhow qaban karo laga mid yahay qof fahansan ma yahay in lagu saleeyo dhabti haweenka boqolkii 60 bulshada ayaga waa ah codkooda iyo taladooda in ay dhiibtaan waa arrin laga maarmaan ah waa munaasab haddii ay isu arkaan in ayaga ay fursad u heli karin in ay u loolamaan xilka siyaasadda ama madaxnimada taas kama hortaagna in ay dhiibtaan codkooda ama taladooda ama mabda'ooda ku aadan xagga siyaasadda ayaga oo la fariisan karo ragga siyaasadda u loolamaayo codkooda dhiiban karo taas in ay fursad u siiso in baahida haweenka haysato aan la meel mariyo qofka fursad loo siiyo in ay meel marto marka haweenka waxaan ku dhiirigelinaa in ay ka seexanin ay hooshooda noqon in ay soo kacaan ay un kura ridaan ay noqoto in ay lafdabarka ahadaan talada lagu hagaayo ama lagu habeynaayo wadanka ku salaysan siyaasadda in ragga la dhisaayo ayay imtixaamaan aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay waxaad haweenka u gudbisay fariin aad u qiimo badan oo ku aadan sida ay ula wareegi karaan ama isugu taagi karaan xilalka hoggaanka codkooduna loo maqli karo waxaan ku sii siqaynaa gabagabadii barnaamijka waan kaga mahadcelinayaa waqtigaaga qaaliga ah iyo faafahinada wax ku oolka ah ee aad nasiisay ha hilmaamin in aad nagala socoto oo aad fikirkaaga noogu soo gudbiso Facebooka markana dhageystayaasheena da'yarta ah ayaan su'aal u bandhigayaa maxay yihiin caqabadaha dhalinyarada ka hortaagan in ay siyaasadda galaan ama what are the obstacles that hinder youth from joining politics jawaabtaada noogu soo dir qaab fariinta gaaban ah adigoo adeegsanaya luqadda aad jeceshahay kuna soo gudbinaya nambarka ah 22486 oo wax qarasha uunan kaaga baxaynin dib ayaan isugu soo laabanaynaa ee ha iska bedelin mujadda marka la soo dhawaada waad ku mahadsantiin inaad weli dhageysanaysaan barnaamijka aan ku eegayno sida dhalinyaro badan ay siyaasadda ugu biiri karaan ayaan ku guda jirnaa dhankaaga haddii aan u soo laabto goor barnaamijka waan gabagabaynaynaa ugu dambeyntii dhalinyaro badan barnaamijka dhageysanaya waxa laga yaabaa qaar kamid ah inay doonayaan inay siyaasadda ku biiraan ama xilal hoggaanka kamid ah ay qabtaan maxaad u sheegi lahayd dhabtii dhalinyarada waxaan ogeysiinayaa in ay yihiin koox muhiim ah bulshada dhaddeeda maadaama ay yahiin lafdabarkii ama xoogii wadanka ama xoogii bulshada ay yihiin dhalinyarada waqti walba aan waxaan ku boorinay in ay siyaasadda ka qayb qaataan maadaama siyaasadda wadanka ay tahay miiska wada hadalka miiska dhaqaalaha miiska ra'yiga badanaa ay noqotay in kursi siyaasa qofka uu helo maadaama uu baahidii dalka ka jirto uu wax uga qabto waqti walba in ay soo jeedaan dhalinyarada dad ayaga kamid ay garabsiyaan ayaga ay isku mashquulin dhalinyarada gudahooda mataqaanaan loo isticmaalin qoloqolo kana kan ay iska daayaan ayaga dantooda ay meel mariyaan midkooda mataqaanaa ay kamid ah ay u maleynayeen in wax ka qabo karo uu codkar yahay warintooda meel marin ay garabsiyaan waan ku fahmay Mudane aad ayaad u mahadsan tahay waa Mudane Aden Ismail wakiilka Sebute Ismaamulka Wajeer waxa uu faahfaahinno iyo talooyin dhowr ah uu siiyay dhalinyarada waxaan filayaa in dhalinyarada barnaamijka ku xiran in ay dhagta u raariciyeen oo ayna dhaqangelinayaan talada uu jeediyay dhageystayaal qodobada ugu muhiimsan ee aan barnaamijka maanta ku soo qaadanay ayaa ah in dhalinyarada wiilal iyo gabdho labaduba laga doonayo in ay is-abaabulaan oo ay u tartamaan xilalka siyaasadeed sida kaliya ee wax looga bedeli karo arrimaha ay ka midka yihiin qabyaaladda iyo musuqmaasuqa waa inaad xafiis dawladeed qabato oo aadna dhaqangeliso awooddaada firfircoonidaada iyo afkaarta aad hayso dhalinyarada waa lafdhabarka bulshada waxaan nahay lafdhabarka bulshada innaga unbaa garanayna waxa bulshadeenna u wanaagsan innaga ayaana shaqadaasi qaban karno barnaamijkii maanta ayaan kaga hadlaynay sida dhalinyaro badan ay siyaasadda ugu biiri karaan oo aad ka dhageysanayseen idaacadaha Star FM iyo Wajir Community Radio intaasi ayaan ku soo gabagabaynayaa waxa barnaamijka idinla socodsiinayay anigoo ah Mawliid Mohamed Shuriye wuxuuna idinkaga imaanayay magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari waxa barnaamijkan iyo kuwii ka sii horeeyay ba idin soo gudbisay Talodoon oo ah masrax lagaga hadlo arrimaha dhalinyarada iyadoo la adeegsanayo idaacadda iyo baraha bulshada Talodoon waxay xoogga saartaa waxyaabaha ay dani ugu jirto dhalinyarada iyadoo soo bandhigto dhibaatooyinkooda iyo sidoo kale qaabka u wanaagsan ee arrimahaasi xal loogu heli karo Talodoon waxay si qoto dheer u eegtaa caqabadaha ay wajahayaan bulshada Soomaalida ee ku nool Kenya ha moogaanin dhageystay inaad toddobaadka dambe maanta oo kale xilligan aad nagu soo biirto وحنا كوسو قدبين دونا برنامج كلا أو إذن حيسة قلينية أو إذن كاقي إيمان دونو إسلا إسماملك وجير وحنا كو إيجي دونا وحبرشادة إيا سيدا تعلين وناكسن أي أديق إيديقي سنية إيدن يرادا إيا قويس كاقا وكوغوهر سيديسو نولول فيعن إنتا سيكوهر لغيستي هموغانين إناد بوقتو ويبسايت كينا www.talodoon.com waxaad sidoo kale naga heli kartaa Facebooka, Twitterka, Instagramka iyo YouTubeka. Dhegeystayaasheena dhalinyarada ah ee barnaamijka la socdo ha moogaanina inaad noo soo gudbisaan jawaabta ku aadan su'aasha ah maxay yihiin caqabadaha dhalinyarada ka hortaagan in ay siyaasadda ku biiraan ama what are the obstacles that hinder youth from joining politics. jawaabtaada noogu soo dir qaab fariinta gaaban ah adigoo adeegsanaya luqadda aad jeceshahay kuna soo gudbinaya nambarka ah 22486 oo wax qarasha uunan kaaga baxaynin. Mar kale idinkii martidaba waan idin mahad celinaya. Tan iyo kulankeenna xiga waa Mawliid Mohamed Shuriye oo barnaamijka idin la socodsiinayay oo idin leh nabadgelyo.